بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوحا قادرنا عشر كيشنات lesson 5 عشر دي هوري وحن كسو قادرني lesson 1 وحن كسو قادرني وحن لويا قادرنو ألف بيتا دي إنجليشكا lesson 2 وحن كسو قادرني how to use article A إيه أن lesson 3 وحن كسو قادرنا سجنة and simple phrases simple English phrases oo la isticmaalayo lesson 4 waxaan ku soo qaadanay qofkii xusuustaa xusuustee casharka hadda ugu dambeeyay su'aalaha iska weydiinayni oo la yiraahdo demonstrative pronouns this iyo that iyo those iyo this oo hadda aad waqtiga iga aan ugu waqti badan aan ku qaadanay casharka waqtigiisa dhan halkaan ay qaatay aan waxaan baranaynaa marka casharka ugu horeeyay marka laga soo tago lesson 3 oo phrases ah oo speaking ah marka hadaan inii sheegay marka wax isku day in la dhahay when you want to talk someone waxa jirto hab loo bilaabo inaad hadalka qof aad la hadasho habab loo bilaabo iyo qaybo dhexe oo su'aalaha qofka lagu weydiiyo iyo hab loo soo xiro just marka waxaan qaadanaynaa intaas wixii aad taqaanay oo aad English si fiican ugu hadlaysay iyo hadii aad erayada wax dhib kugu ahaayeen anyway conversation waxa aad doono noo soo socda laakiin waxaan qaadanaynaa open iyo close qaabka loo furo iyo qaabka loo xiro iyo qaybaha dhexe nice to meet you okay pleased to meet you macnaha markii qof la kulantid waa inaad dhahdaa kulan wanaagsan meesha aad ka bilaabi lahayd how are you iyo how are you doing iyo macnaha waa inaa hi ama hello ama eray aad isticmaashaa simple ah nice to meet you kulan wanaagsan qofku markaa dhahayd marka kabacdi hadalka ayaa furfun maayo su'aalo badan waad weydiin kartaa pleased to meet you kulan wanaagsan oo kale kulan farxad leh sidoo kale ayuu dhahay marka labadaas eray waa laba eray isticmaalaysid marka conversation you want to open in conversation you have to use marka simply eray badan aad isticmaali kartaa waxaad rabtaa conversation ku furi kartaa laakiin some or easier ways oo qofku ku fahmo still waa nice to meet you qofku markuu ku dhaho qaabka ugu jawaabi lahayd ayaa meesha ku qoran qaabka ugu jawaabi lahayd waa inaad ku celisaa pleased to meet you waxaad dhigi kartaa nice to meet you too isla su'aashi nice to meet you kulan wanaagsan oo ku dhaho soo ma nice to meet you too erayga too clear ku dari kartaa kabacdi halkaa jawaabta waa ku bixisay haddaa rabto waxaad dhigi kartaa pleased to meet you ayaad dhigi kartaa waan ku faraxsan kulanka waxaad dhigi kartaa oo kale it's pleasure farxaday ii tahay to meet you aad gadaal ka raaci kartaa ama it's pleasure haddaad dhahdid kulanka inuu ku faraxsantaa qofku uu dareemaya okay nice to meet you kulan wanaagsan pleased to meet you sidoo kale wanaagsan it's pleasure farxad ayay ii tahay halkaa markaa isdhaafsatiin oo labada su'aal inaad isticmaasho muhiim maahan waxaana dhahay hal mar hadaa nice to meet you qofku dhaho inaad dhahad pleased to meet you iyo isbalaysha labadaba isku raacisid muhiim ma ahan waxaan ka wadaa labada jawaabood mid kaarta qaado jawaabta saddexaad oo meesha ku qornayn qaado nice to meet you too ayaad qaadan karta okay nimca nice to meet you too okay nice to meet you too ay qaadatay oo aan noogu qornayn meesha Abdalla nice to meet you aniga xaggayga shaashada mar hadaanala jooga ha mar haddaa aniga aan xagga shaashada aado okay mayaba qofka kale balaasoo ku saaraya Abdalla nice to meet you it's a pleasure qofka su'aasha jawaabta oo raba inuu furto waay hal jawaab aha igra nice to meet you it's pleasure is a nice to meet you pleased to meet you okay su'aashii la ka wada tagteen oo qaatay adoo ma sintay marka intaas marka aad dhahdid wixii ka dambeeyay conversation-ka ayaad sii furanaysaa ama how are you ku xijay ama what's your name ku xijay waxaad rabta ku sii xijay and in formula waxaa noogu xigta what's your name
Okay, what is your name, Magaa? Okay, Igran, nice to meet you. Pleased to meet you. What's your name? My name is Ikram, and you? My name is Mahab. How are you? I'm fine. Good. وادو جيدين عمر انا قابك اسكرا عيان مرك معناها قابك هاد الجواب انا مقرين مرك لقى تقو سؤالش كوا ناس تميدو قابك دوغو جواب يسي كوا كلام مكو قرن سؤاله لكن قفك اساقا لقى ربا انو سؤالي بحيو وحلو يقان ايضو سؤالها عن بحينين انو وصوص عدا conversation of شهر ناس تميدو كلا وان اكسن please to meet you سيدو كلا وان اكسن it's pleasure فرحات بايتا what's your name مقعا how are you doing تعرف كذا استعمالي سواء اسكميت how are you doing سيداتها واسكميت how are things احواشا كورن عمل واي تشويكا كورن شاياشا كورن مديز what's up محاجر واي what's new اضور داي عمل او ديغانتا وانتاسو سؤال اه واسكميت انتاسو سؤال اه واسكميت what's your name how are you doing how are things and what's up عيسى what's up I'm good. Good, we see. Nima, how are things? Igran, how are things? I'm fine, Tija. Yeah, I'm well. Everything is going well. Everything smoothly well. Perfect. If we have to use the English, just to have a fine, clear that it's okay. And Abdullah, how are you doing? Not bad. Not bad. Wow, because if you amba, wahun mchiran, wahawa di karta. Abdullah, how are you doing? I'm doing well, teacher. Yeah, I'm doing well. Good. So, marka, maharamna labaqafo maana qabkan hay. Wahan sine na Abdullah Igran nimay wa insusi dini na wahlo ya qana dana ayo ya Isa. هاي عبد الله أيه إكران. جستي وح ماش كو قرن كو شاكستا توابها إنك بحية توابها إنك على الكهرباء لكن هاي قفنا بالعود. Nice to meet you, إكران. أتجا وح ماش كو قرن ما كجوابه. ما كو توابي كرتا وح ماش كو قرن سؤالش كوات توابتي ماش كو قرن تلاك كو كلكم قرنا. سو مركب هذه أفكار وات كل شيء كرتا nice to meet you too. وحرف تأديه كرتا هاي continue عبد الله كوعلي nice to meet you pleased to meet you what is your name what is your name my name is Ikram how are you I'm good how are you And Nimanahan, how are you? How are things? And what's up? Always related, why? How are you doing? Affartas, mid kamidad we dikarta. Had you kofko aido ekurado, how are you? I'm well, I have it. Why in a dikarta? How are things? Mana, how are you? The sea are the good in. Why in a erica lo is the marikarta? I don't mess in him. Hey, and Isa in Nemo. Nice to meet you too. Nice to meet you too. Mm-hmm. How are you? I'm fine. Are you? I'm good. What is your name? My name is Isi. Good. Hello, Masintin. Let's continue. And wixii ina da fahmin ka soo qaad. Wixii ina da fahmin ka soo qaad. او قفكي وحبو كويدي قف او لوقدي اادن لوقدي او دشي اادو لوقدي او دلنا اسك هوري ماتين واتس اب او كداي ام هاو ار ثينكس ام هاو ار يو وي ما اد فهمي ماشي بات كدهيسا ميا واينا دي كرتا ما فهمين بليز مي يقول لي كرتا ما فهمين بليز مي يشرح كرتا ام سوري وان كوم اي دونت اندرستاند ما فهمين كود يو بليز ريبيت ذات كود يو بليز ريبيت ذات فضلا مكو علي كرتا كود يو Please repeat that. Fallen mukueli karta. Could you mawo da? Please fallen. Repeat in at kueli said da. Middas ma'ana wahad da haday.
ما هذا فهمين واتساب وكل راحي أما سؤال شيء ما هذا مقلين I'm sorry I don't understand ما فهمين Could you please repeat that مكو علي كرتا إسرائيل ضفيرة هدنا I'm sorry معانك عمل وحكو شرحي ما هذا فهمين I'm sorry وكحمها I don't understand ما فهمين Could you please explain that منو شرحي كرتا Could you ma would that please fall and explain إنا شرحت that منو شرحي كرتا معنا مكو علي كرتا من شرحي كرتا موجودة أي إقران أخري جملة كواد I'm sorry عادو أخري I'm sorry I do not understand I do not ماشي كما قرن I do not ماشي كما قرن I don't understand Could you please repeat that Good I'm sorry I don't مركي شورت فورم تاي اي دونت واي مركي لكن اي دو نوت اول سو غايب يو سو مركي اي دونت واي هاد كود يو بليز اكسبلين ذات جود كود يو سي ذات اجين بليز والله ميت سدخدان جملود نو واي سلاميت كود يو ميش هاد ام سوري اي دونت اندرستاند هاد الكا بدن ان كدي له ان شورت كود يو بليز كود يو سي ذات اجين مكو علي كرتا could you say مديه كرتا that تا آده هذي again مر لباد مكو علي كرتا please فضلا أرقى please ده حد جملة بو كتيرة وأنشح وناكسن معنا هنا فضلا قف كتير هذي وسيف فضلا إنه قف كو فهم أي كو صور تقولي نسا قف كي إنه أنت واحد كبرني واحد لو يقان أستاذ مكو علي أستاذ حد جندس okay واحد في عن قيب واحد عن شيء جايو an introduction and see from kaso below nice to meet you up to what is up what introduction key nice to meet you it's pleasure what's your name how are you doing how are things what's up all intas wa introduction conversation key dhax gashan wixii aad isweydiinaysin adinka yaqaan meelad fahmi weese ama wad maqli weese saddexdan jumladood ayaad oo isticmaaleysa I'm sorry I don't understand I'm sorry, Wakahuma, I don't understand. Mufami, could you please repeat that? Mukuri karta. I'm sorry, I don't understand. Wakahuma, hi. Mufami. Eric, understand. Fama, Eric, Kari spell code is kakapta. Could you please explain that? Please, Masharehi karta. Could you say that again? Could you say, Madi karta, data again? Markala Madi karta, please. Mujida. Inta, Hakubara Nemarka. Introduction key or conversation ka lagu bilaabay qaybii dhexe oo aadad wax fahmo is qofkii uu diilay hadda waxaan ku soo gabagabeeyayna qaybta dhamaadka ama maca salaamada have a good day qofkii ina ka tagtaarta oo ka sii socota conversation ka soo xiraysa maalin wanaagsan have a good day enjoy your day maalinka ku wacnaato ku raaxayso erga enjoy waa raaxo laakiin maalinka ku wacnaato okay good luck nasiib wacan نصيب وعن great seeing you great talking to you واسلامي ذا بدأ يري على ماذا أقول حيسا great seeing you وناكسني ذا إنام قاركو أرجع great هذا وينين كماش كمجرتو وناك عمل وبوشرتها لكن أصل كأرجع واضح وين great seeing you وعن هذا إنام قاركو great talking to you وناكسني ذا إنام كل هذا talking وهذا seeing وأركتي قفكي معناه إنه دوسي في سجل الكوفسيشك وقال catch you later كولان دمبي hello yes تلفك أجد معي قدانا كاسو عيدونا إن شاء الله أي هاي من وقف قناة عجر بوتي هذا وما سنت أي معناه إنه catch you later هاي وانكسوق بضونا اما التليفون اكو عليسا مقفكي عادي وكل تشوقي وكسو قبضونا كلانتي دنبه ايو هافين ا جود داي مالك اكو وانا تمانو وانا اكسن معناه مالكم كو وانا اكسن ايو هافين ما جود داي مالو وانا اكسن مي كو اهد مالك ديد يو جاست جيت تو ذا اوفيس حافيس كي مغارتي قيبت انا وقيبت قفكي وبحي وو تغي فيريا ايو هافين ا جود داي ماركا ديس qofki wuu tagay ama meeshu rabo tagay waad weydiinay marka maalinka ku wacnaa qofa shaqo ka aaday meel uu ka aaday did you just get
مجارتي to the office حافيسك to the school schoolك هاي ناشا ربتي قبتا براكتيسك هابين قدن بو اوكي هالمرة ربعين عشر كيلو ينكسو عليو كبعدنا واحد سؤال عن سويدينو lesson 5 عشر كشتنات speaking كهذا الواي nice to meet you كولا وانا اكسن please to meet you كولا وانا اكسن سيدو اكلا it's pleasure فرحة ذي ايه تاي كولا كهذا What's your name? Magaa. How are you? Sidetahay. How are you doing? Sidetahay. How are things? Shayash wasidet. Ahwash wasidet. What's up? Maha usub. Iskawar maha da'ay. I'm sorry. Waqa'uma. I don't understand. Mafahmin. Could you please repeat that? Muku'ili karta. I'm sorry. I don't understand. Could you please explain that? Ma no sharihi karta. Could you say? Madi karta. Dad again. Markala madi karta. Please. Fallen. Have a good day, Mali Wanaagsan. Enjoy your day, Mali Kakuwa Anato. Good luck, Nasibu An. Great seeing you. Aragtidaadu Wa'needa, Wanaagsaneeda. Great talking to you. Ino Kulahaldu Wanaagsaneeda, Wa'needa. Catch you later. Gadaalan kaaswa qabadona ma'asalaamu amal wahi. Are you having a good day? Mali Wanaagsan, Mali Kumuku Wanaagsan. Did you just get to the office? Hafizka Magaartay. Hafizka. مجارتي